ವಸದಿಯ ತೋಷ್ಟುವೆ ಅಲ್ನಾಯು ಕುಡಾಕಿನೆ ಹಗ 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 ಮೌಮಗೈಸ. waa taariikhdii sheekh saxaab bin axmed oo na halkan idiigu soo gudbin doono labada qaybood, waa qaybta toddobaad iyo qaybta sideedaad. aynu ku horeyno qaybta toddobaad oo inoo akhriyo cabdishakuur aybe maxamed. waa mar kale iyo qormooyinkii tacnaa ahaa ee sooyaalkii taariikheed ee sheekh saxaab bin axmed iyo qormadii toddobaad sannadkii 1414 hijriyada ee miilaadiguna ahayd 1046 tiyo uu sheekh isxaaq yahay 53 sano jir oo uu deganaa magaalada jowf 22 sannadood ayuu u amba baxay dhinaca xijaas si uu u soo gutay waajibaadka xajka waxaana sii raacay xujaaj aad u fara badan oo ka xajiday deegaankii jowf waxaana xujaajtaasi oo uu hogaaminayay sheekh isxaaq uu amiir axmed bin xuseen ku sii taageeray saanad iyo hanti aad u fara badan si aanay cid kale ugu baahan muddada ay xajka gudanayaan markii sheekh isxaaq soo gutay waajibaadkiisii xajka ayay uga muuqatay inuu sii noqodkiisa sii maro adeerkii yuusuf bin maxamed bin xuseen oo xijaas deganaa sheekh isxaaq oo arrintaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi markii aan soo gutay waajibaadkayga xajka ayay iiga muuqatay inaan sii booqdaa adeerkay yuusuf bin maxamed oo daahaan iga yaraa iskuna kaaya dambaysay muddo ku dhow 7-8 sannadood markii ayeegay maxamed bin xuseen dhintay ee uu qoyskayagii ballaadhnaa kala yaacay waxaana iga muuqatay si aan u xidhiidhiyo qaraabadayda inay ila wadaagaan nimcadan iyo hantidan faraha badan ee ilaahay igu manaystay oo qaybo ka mid ah ugu deeqo adeerkay yuusuf bin maxamed oo aan isku caruur ahayn wuxuu yuusuf bin maxamed xilligaasi deganaa buuraleyda xijaas oo aan aad uga fogeyn deegaankaasi ay sheekh isxaaq iyo xujaajta la socotay sii marayeen kii ay sheekh isxaaq iyo xujaajtii uu hogaaminayay ee la socotay soo gaadheen gurigii yuusuf bin maxamed oo adeer u ahaa sheekh isxaaq ayaa dhammaantood si weyn loo soo dhoweeyey loona marti sooray si aad u fiican oo qadarin weyni ka muuqato wuxuuna yuusuf bin maxamed si weyn ugu farxay booqashada sheekh isxaaq ee aanu arag muddo ku dhow 7-8 sannadood kadib markii uu yuusuf bin maxamed marti sooray sheekh isxaaq iyo xujaajtii la socotay ayuu dhammaantood dejiyey guryihii iyo hooygii ay ku noolaan lahaayeen muddada ay martida u yihiin waxaa taasi xigtay inuu sheekh isxaaq ugu deeqay adeerkii yuusuf bin maxamed hanti aad u fara badan tiyo uu dhaqanka saadadu ahaa in qofka hantida aad u faraha badan kuugu deeqa loo celiyo wax u dhigma ayuu yuusuf bin maxamed uu sheekh isxaaq siiyey gabadhiisa curad oo markaasi ahayd gashaanti guur u joog ah sidoo kale wuxuu dhaqanka saadadu ahaa in ninka la siiyo in adeertii aanu diidi karin ee ay ahayd inuu guddoono inta la siiyey haddii uu ninku ka cudurda inan la siiyo oo uu diido waxa ay dhaqanka saada ku ahayd arrin lafjab ah oo foolxun liddina ku ah xiriirkii saadanimada sidaasi darteed ayuu sheekh isxaaq u aqbalay gabadhii inadeertii ah ee uu adeerkii siiyey waxaa taasi ka sii daran tiyo ay gabadhu ahayd mid si la yaab leh u qurux badnayd oo ay qoraallada sheekh isxaaq ku tilmaameen mid xuuralcayn oo kale ah oo ilaahay ku minaystay qurux gabadh yeelan karto oo idil taasi kasoko wuxuu sheekh isxaaq qabay gabadh jowf deganayd muddo 22 sano ah haddana ay u dhashay uun muddadaasi dheer wiil iyo gabadh keliya waxaana suurtagal ah inuu sheekh isxaaq diyaar u ahaa inuu helo miyaro caruur kale u dhasha kii uu sheekh isxaaq guddoomay gabadha la siiyey ee inaadeertii ahayd ayaa islamarkiiba loo meheriyey loona guuriyey tiyo ay xijaajtii la socotay weli marti u yihiin adeerkii yuusuf bin maxamed taasi oo ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen guurka cusub ee sheekh isxaaq kadib markii aqalgalkii dhammaaday ayuu yuusuf bin maxamed ka codsaday sheekh isxaaq inuu la joogo muddo sanad ah oo uu la deganaado sanad kadibna uu xaaskiisa isto magaalada jowf ee uu deganaa taasi oo uu sheekh isxaaqna ka aqbalay sheekh isxaaq ayaa xujaajtii la socotay u diray dhinaca jowf isagoo wargeliyey inuu muddo sanad ah deganaan doono goobtan uu ku aqalgalay ee jabal al-suraat waxaa kale oo uu sheegay inuu ka daba iman doono sanad kadib soona kaxaysan doono xaaskiisa cusub xujaajtii oo sheekh isxaaq aanu la socon ayaa gaadhay magaaladii jowf waxaana markiiba suwaagalay guurka cusub ee sheekh isxaaq qaar ka mid ah xujaajta ayaa si xooggan u sii buunbuuniyey quruxda gabadha uu sheekh isxaaq guursaday taasi oo keentay inay hinaasto ooridiisii jowf deganayd waxaanay markiiba u soo qortay waraaqo iyo dhambaallo ay ku muujinayso sida ay u diidan tahay gabadha cusub ee uu guursaday iyo inaanay u ogolaanaynin
إن الجبل داس السود دكتور مجال هذا تشوف وحكروا إنت سير دهرة إريح حن يقف لغدا أي شيخ الساحق وصوت رتاي حساعات وح شيخ الساحق وهرين مودي هناس دمر أسهل وحنا ودري جواب علم لنا أه وحتى سيكتي إن وصوت رتاي قرالة كله أو كسر درم كوي هراء كواسي أو شيخ الساحق كل دي أمكاك يجاب عن مرنا وكفلي من جبل ده مودي دهر كبر بارني حقوق منك أوردي سكول هذاي وحساعرين تفرح كده حضر مركي أميركي لفهانتيسو وقصو قري شيخ السحاق قرال عبشاء وكوشيغي يو شيخ السحاق اللوبي وناقي اللو قري مركي لقصو مستافوية مقالة الشرف ودسان هذا ايا قرال لو متوالباء ككالي وكدرين يهي لو سودي شيخ السحاق مركي اي مددي سندك هاي دماتي ايو شيخ السحاق صلاة الاستخارة سو الهي وهوكلا اياميو قوامك وقادن دونو شيخ السحاق وارن تاسيك ورمي وحا وقري markii aan tukaday salaato istikharaha ayaan waahay weydiistay inuu ii kala qiyaamiyo waankaan aan ku kala dooranayo labada arimood ee kala ah kow inaan ku noqdo magaaladii Jof oo aan xaaskayga cusub sii kaxaysto iyo laba in aan iskala deganaado adeerkay ee aanan ku noqonin magaaladii Jof ilaahay amarkiisa salaadaasi ka dibna waxa qalbigeyga u janjeersaday in aan adeerkay iskala deganaado oo aanan ku noqonin magaaladii Jof halkaasina aan mar laba ka tago arrintaydi hantidaydi iyo guriyahayga oo idil muddadii uu la deganaa adeerkii Yusuf bin Muhammad oo adeer u ahaa Sheikh Saxaaq waxa uu laba deegan ku kala lahaa laba guri oo uu guba iyo jiilalka kala dago gurigii hore oo ku lahaa Jabal al-Surat oo uu guga marka ay cimiladu kulushahay deganaan jiray guriga kalena waxa uu ku lahaa Waadi al-Saqayn oo uu xilliga jiilalkii ee qaboobaha deganaan jiray muddo shan sanadood ah ayuu Sheekh Saxaaq labadaasi deegan u kala guurguurayay taasi oo marka ay guba tahay ee ay cimiladu aad u kulushahay wuxuu u guuri jiray guurleyda Jabal al-Surat marka ay cimiladu qabow noqoto ee xilliga jiilaalkiina waxa uu u soo guuri jiray dhinaca hoose ee Waadi al-Saqayn muddadaasina waxa halkaasii ugu dhashay gabadh kaliya tii oo xilli jiilaal ah ay tahay ayuu Sheekh Saxaaq iyo ehelkiisii dooneen inuu hoos u soo dhaadhacaan oo ay u soo guuraan dhinaca Waadi al-Saqayn marka geedigaasi lagu jirana waxay caadadu ahayd in haweenka iyo caruurta yaryari la saaro awr dushiis oo looga sameyn jiray gurgure iyo dul fuqlaan tii oo buurtii hoose looga soo dhaadhacayo ayuu buubay awrkii ay fuushanayeen xaaskiisa iyo gabadhii uu dhalay oo ay weheelinayeen haween kale oo la saarnaa awrka dushiisa taasoo keentay in gurgurihii dusha looga sameeyey beeliyo oo ay ka soo daataan dadkii awrka dul saarnaa oo idilaa hase ahaatee awrka ayaa laga qabtay inuu ka dhaco jarka ka hooseeya awrkiina waa la dheelitiray oo dib loo hagaajiyey gurgurihiisii waxaa saalkaasi dhaawac culus ku soo gaaray gabadhii yarayd ee uu Sheekh Saxaaq dhalay iyo xaaskiisii dhaawacaasi halista ayay gabadhii yarayd u dhimatay saddex isha kadib xaaskiisiina waxay sii nooleyd dhowr iyo labaatan isho tiyo iyana u dhimatay dhaawacii soo gaaray yaasi foosha xun ee ku habsatay xaaskiisa iyo gabadhiisa labayd ayaa Sheekh Saxaaq ku keentay tiiraanyo iyo murugo hor leh ka dhigtay mid uu si xoogan u dareemay kelinimada kuna waayey labadiisii wehel qoraallada iyo gabayada carabiga ah Sheekh Saxaaq waxay si weyn uga dhex muuqdaan dareenka wehel la'aan ah ee ay labadaasi geeriyooday ku keeneen tiyo ay qaarkood ku tilmaamayaan masiibo weyn oo ku habsatay kadib markii uu caruurtiisii iyo xaaskiisii hore kaga soo guuray meelo kala duwan tiyo arrintaasi murugada leh iyo haysato ayaa arrin kalena u sii raacday waxaana deegaankii ay deganaayeen soo weeraray suldaan kale oo ka mid ahaa baraajimada kaasoo kasoo duulay dhinaca Baxrayn wuxuuna suldaankaasi baraajimada ahi ay ku dhaqaaqay hawlo badan oo lidi ku ahaa shariicada Islaamka qoraallada qaarkood waxa ay sheegayaan inuu damacsanaa inuu goobta xajka u raro dhinaca Baxrayn waxayna arrintaasi abuurtay in deegaanka ay ka qaxeen dadweynaha deegaanka oo idil waxayna Sheekh Saxaaq iyo adeerkii Yuusuf bin Maxamed iyo qoyskiisiiba u qaxeen dhinaca iyo Tuhama taasoo ay deegaan dooxada loo yaqaano Waadi al-Ramaax muddo laba sanadood ah ayay Sheekh Saxaaq iyo qoyskii adeerkii deganaayeen dooxadaasi laakiin dooxadaasi waxay ahayd mid cudurradu ku badan yihiin waxaana ka dilaacay cudur halis ah oo dad badan ku hoobteen dadkaasi
كوهبتي عدر كاسي هالستاها وحاكمدها قويسكي يوسف بن محمد ويدير تاسوا اي ودقير يودين يوسف بن محمد حاسكيسي يويل كيسي كليها ديري داسي كان شيخ اسحاق وابورتي تيرانيو ايو مروحر له او آن لسوكو بكرين وايا لبداسي قير يودين اي كالي تنبيه وحا شيخ اسحاق بغان مدوايي اي الكيسي ويهشنهي او ايدل همدرين اي كرين نمو آن لسوكو بكرين وحانا قرالا اي قبايد عربي احوا كم نقضى سيدا ترين كيسي وداوعين لبداني قير يود اي كالي تنبيه سيدو كالنا وحا كم نقضى دوين كالدوان اي او الهي كبريايو تيو وموچرايو ان وحكستو سوق ayeen kuwa uu qadaray ilaahay una ka taliyay waxa sheekh saxaaq la soo gudboonaaday inuu go'aansado talaabada uu ka dhaqaaqi doono isagoo arintaas ka waramayna marka la iyeeqaybti 8aad ee taariikhda sheekh saxaaq bin ahmed oo aad kala socotaan youtube channelkeenani juba tv somali fadlan daawada like and subscribe siina share garee si aad ula wadaagto xisaabtaada kale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود ياشا أما دقيست ياشا هذا قيمها قدرت إيا حشمتا نقام مدنو كرتحان إيا برنامج كان يعانا كوكا ورهما إنو تاريخ تشاق صحاق بن أحمد وغاد أعلى أبو قبرتين يوتيوب جانل كين إني وغورين وحا مهات أوضن إسكاله الله سبحانه وتعالى إنو سورة قليي إن آنو هل كان يديكو سوكت بنو تاريخها إيو دعدوين كلا دوان إيا قودهان عالمك مرحادة تصوفك la kulankii saaym al mudah sanadkii 1884 jiriyada ama 1903 miilaadiga ciise dabadi ayuu sheekh saxaaq bilaabay safar u dhinaca koonfur galbeed ugu sii dhaqaaqayo waxaana socodkaasi u sii weheliyay laba nin oo u adeegayay una weheliyay deegaan dhexda ah markii ay sii marayeen ayay ku soo baxday tuulada diyaab waxayna damceen inay ku yara hakadaan si ay ugu yara nastaan tuuladaasi waxaana deegaankaasi kaga hor yimid weel dhalinyaro ah oo u keenay caano iyo biyo markii ay cuntada iyo cabitaankiiba dhamaysteen ayuu weelkii dhalinyarada ahaa ee aanay garanayn ku yiri sheekh waxaa wajigaaga ka muuqda in aad tahay sheekh saada ah oo shariif ah labada nin ee kula socdaana waa niman muuminiin ah sheekh saxaaq ayaa aad ula yaabay hadalkan ka soo yeedhay weelkan dhalinyarada ah ee aanu garanayn ee haddana tilmaamay nasabkiisi tiyo aanu weli ogeyn xataa magaciisa muddo saacad ah kadib markii ay cuntadii dhamaysteen ayuu wiilkii dhalinyarada ahi sara kacay kadibna weelka ay cuntada ku cuneen ayuu gacanta ku qaaday gacantii kalena waxa uu ku qabtay hoggaankii awrkii alaabada sheekh saxaaq ku rarnayd markaasi ayuu yidhi soo kaca sayid saaqow adiga iyo saaxiibadan kula socdaaba oo isoo daba gala sheekh saxaaq ayaa la yaabay wiilkan dhalinyarada ah ee magiciisi sheegay tiyo aanu cidna weli u sheegin magiciisa waxa kale oo uu la yaabay aadaata iyo aftahannimada wiilkan dhalinyarada ah wuxuu wiilka dhalinyarada ahaa soo geliyey guri si fiican u goglen kadibna wuxuu u sheegay inay gurigan degaan oo ay ku nastaan kadibna mid ka mid ah labadii nin ee la socday sheekh saxaaq ayuu wiilkii dhalinyarada ahaa ku yidhi awrka sayid isaaq bin axmed bin maxamed bin xuseen halkaasi ku xidh sheekh saxaaq ayaa mar kale si weyn ula yaabay wiilkan dhalinyarada ah ee uu abtiriyey sheekh saxaaq oo arrintan aad ula yaaban ayaa wiilkan dhalinyarada ah weydiiyey ilaahay ayaa kugu dhaariyey yaa magacayga iyo abtirsiintayda kuu sheegay wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa ugu jawaabay subxaanallah oo miyay qarsoomi karaan dadka ahlu karaamada ahay miyaanad ka mid ahayn tafiirtii xuseen bin cali almudahar aniguna waxaan ka mid ahay tafiirtii maxamed bin cali almudahar oo dhowr iyo toban sannadood ka hor intaydaan idinku ka soo haajirin ciraaq ayuu awoogayo isagu ka soo haajiray ciraaq oo uu halkan degay waxaana xilligaasi la socday aabahay iyo adeerkay maxamed bin xasan oo isagu dhintay aabahayse weli wuu nool yahay mar dhowna wuu inoo iman doonaa wuxuuna iminka ku maqan yahay magaalada mukha sheekh saxaaq ayaa hadalkii ka dhex galay oo ku yidhi sidee ayaad ku ogaatay magacayga iyo abtirsiintayda wuxuuna wiilkii dhalinyarada ahaa ugu jawaabay miyuu aragga ka qarsoomi karaa nuurka cadceedu nuurka ilaahay ayaa wax noo bayaamiya waxaa lagama maarmaan ah inaynu halkan ku caddayno in xilligani laga bilaabo uu sheekh saxaaq galay marxalad hor leh oo tasawuf ah waayo xilligani oydaadiisu ahayd lixdan jir waxa uu ku ekaa uun aqoonta dhinaca shariicada islaamka wuxuuna ahaa sheekh aqoon qoto dheer u lahaa shariicada islaamka oo meelo kala duwan muddo dheer ka aha macalin dhiga cilmiga shariicada islaamka waxaana muuqata in la kulanka wiilkan dhalinyarada ahi uu sheekh saxaaq geliyey marxalad hor leh
او تصوف اه تاسي او سيدا اينو اركي دونو او مركاسي لغا بلابو او دح مقوران دونو اقوانتا يا عبادة اللحديدا دينا عتصوفك هدا اينو دبقلنو هالكا او اريغان تصوفكو كييميد وحاينو موقانايا ان بلوغي هوري او اريغو كييميد شرحادو علي بن ابي دالب رضي الله عنه كبحيي اللاكا عبسيغا سيفينك او هر سيدا او اه لبيه طبان صفو وحونا لبيه طبان كاسي صفو او قيبيه افر حرف او امد والبا صدح صفو او يالي حرفاس او كلا اه تا سا و يف حرفان او لوسا قابصدي تا او توباد اه سا او صبر اه و او ورد اه يف او اه فقير نيمو ام سبال نيمو كورين تينان هو سوغو سيد دادنش شاكدان دير اي دح مرتو شاق سحاق يو الكند اليارد اه وحلق ما مارمان اه انو نالغن كوبا يامينو ابترسين تا شاق سحاق يا ابترسين تا ويل كند اليارد اه الكا اي كوكل ميان ابترسين تا شاق سحاق ايا اه شاق سحاق احمد محمد حسين علي حسن المدحر ابترسين تا ويل كند اليارد اهنا ومحمد اسماعيل حسن محمد علي حمسة المضحر وحي ابترسين تودو ينومو چنايسا قرابة دو اي اسكويهين ويلكن دالي رضا يا شيخ السحاق ويا شيخ السحاق اي ويلكن دالي رضا وحي اسكويه مادين حمسة المضحر قاسو ابترسين تشيخ السحاق تهي شيخ السحاق احمد محمد حسين علي بن عبد الدالي نهج البلاقة حمسة المضحر هالك اي ابترسين تو ويلكن دالي رضا كتهي محمد اسماعيل حسن محمد علي حمسة المطهر وحونا ويلكن وحا اونا ويلكن دالي رضا اهي كمك عديرا سائم المطهر وابيه اسماعيل وقبحيي سون بنانتي ساوغيت وحا اونا عانكو اها ان امالين اردن سون من يهي هبين اردن عبادة كتشرو موسى بن احمد موسى بن احمد بن حسن الحكمي او ويلكن دالي رضا اه وقور رمايا شيخ سحاق وحو يري ويلكن محمد بن اسماعيل وحو كم مقعدير يهي سايم المطهر كاسو او ابيه اوغو بحيي سو بنانتي ساوغيد وانا ويل اي كوسا ارورين فضل ايا خير او ايدل كنا سو برباري الا عرور نمديسي سو متان كفرها بدن عبادة ان كلاقو اللهين خلاوة چوكتا اه ايا قران اخرس فرا بدن وحا انو الهي سيي نور ايا فضل ديرات اه بلا اينو سيارة قودة قلنو شاكا دي دحمارتاي شاق السحاق يويل كان ناليارادا اه محمد بن اسماعيل سيين هورا اصو شاقناي شاق السحاق ايا ويديي محمد بن اسماعيل سيدا اياد كو اوغاتي ماقا عايقا يا ابترسين تايدا با وحونا محمد بن اسماعيل او سائم المدهر كو ماقا عدايرا كو جوابي ميا اراق ققر صومي كرا نورك عاد عيدو نورك الهي ايا وحنو بيامين ايا وحينا ارواح دينو كو كلمان ملكوتك الهي الجبار الهي او ان سيرك قرصومي كرين ايا اي موجي سيرتادا يساقو محمد بن اسماعيل هادال كيسي سيوادا وحاو يري سيدي ساقو دول كان اي نوچوغنو واد كتاقي دونتا وحانا دقي دونتا دول داد كدقاني اي مدو يهين هالكاس او اتحانا كدب ادكو نبت قلي دونتين سيحو غنى وغو تفيرمي دونتين شخص حاق ايا ادولا يابي سيراهان فرها بادان اي ويل كان دالي رادا اهي كشيغ ايو نولاشيسا او ايدل يو بحي امتحانا صو ماري اي كسو هبسدي مركاسي ايو ويدي بلا انكا فايديستي اما كمحان يالا وحونا محمد بن اسماعيل وغو جوابي دينا عمقالة دا سيلا عبدقاق عالكاسي او مقا عاقو كوينان دونا كدبنا دينا عهير الاسير داف كونا دنبي مقالة دا ميت حالكاسي او ادقي دونتيد سيوينا وغو تفيرمي دونتيد شاق سحاق او هادالة دا ويلكن دال يرادا اه كسو ياري سيوين اولا يابان ايا كو يري والالكي يسايد كيجيو بل ايسي كردي مركاسي ايو محمد بن اسماعيل اوغو جوابي والالكا وان احي عانيقو سما ايهي سيد كاجي او اديقا ايا سيد كيجي اه او اي كوغو سو سعدان كراموين ايا خير ادو فربادان قرالكاسي وحوكو عد يهي ديوانكا العسجد المندوم في التاريخ والعلوم هادال ايا دامانتي شاكو ادو دير ايا دحمرتي شاق سحاد يويل كان دال يرادا اه اي محمد بن اسماعيل وحينا شاكادا سكو أبورتاي شاق سحاد اسبدال وين او دينعا تصوفكا اي عبادة دا تشوكتا دا او ليحضو
تاس او چوکتی سومیتان بدن دیگر حیرسان یه عباده آنکه لقای لحیم و حالش که داشت داری شخص حق و افتی میسای این ویلکن دلیاره داهی او گاره هر الهی آد او گردو آو اون نقضه قف الهی تعلیه های آنور ک الهی وحکو آرکیه سر کوعد حدیث ک قدسی که این نبیان حرس نبذگلی کرکی ساعت لگ سووریه معناها افسو مالک نیه های فرد ک آنکو واچی بیه فلی وین مارکو فرد ک گوتو آیا و آدم کو یگوسی دو واده سنت ی عباده دیراده ایلا آنچه علاده مارکانچه علاده وحنا آدم کو نقضه مقل و حکم غلو آرگ و حکم آرکو گان و عدوگو کم قونیو یلوگها او کتلاف صدو وحی وی دیستنه وانسیا وحیگم مگن گلنا وان کم مگن گلیا شخص حق او اسبدال کوین اکو دعای که ورمایانا وحیوری الهی ایان کو دارته لکولان کویل کندل یارده آهی وحیگو آبوري اسبدال وین او آن درامی سد او الهی فلگیسه او بحیو وحنا ایگو یاراد ادویه چعل کی هره ای قلبیه کوچری تاسو آن الهی مال عرور ایهانت عرورسی آیدل وحنا اوچستی دن عربی آین نقضی ککلیا ای آن کوتر سنایو سد آکره وحنا آدوجم مرگودی وقتی کبدان ایگلومای ای آنیگا عمر کاسی لحن سنداد چری آنن گاردن هلک او گاری ویلکن دلیاره داره. داوودیاش این قیمها قدرت یه حشمت دنگ مدن. وحنا این تاسیک سوگ بگویند و نقبت سدیدات برنامه که نی تاریخ شخص حق بن احمد الکوچو رم نسل مکاسین المغری فدول عبدالرشید. وانیگو احمد محمد شوبا آیدی ل. این تاین حلقه استقالات کو کل می دانه. اسم دعفنا السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاتی یا من علی. حاجات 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 ما هو مقيسة